ماريها هيدا ودويكا هي صومالي لان حسن علي عثمان وشيرت رائد كو قبضي حفيز كيسا ايا وحاو كهد لوقتي حاضر كان هالكاي مرسو ودادا يسكو حدا ايري غابو يو قبل كتوك دير اساقو اريما هاسكا هاد لينا وحا هاد لدي استكمد ها سيدا تان ودادا ايري غابو مركان كو هر ريو ما انت رنتي وحي مريسا ميل لغو فانو عرضو ama arturku uu soo wada gaarayaa hadii la hayna gaarsiyo dhawaan waxan 10 km 15 km ahayn baa u dhaxeeya qaybti ka soo socota xagga bariga iyo qaybti xagga socota galbeed ka socota bimaana marka waxa weyn arturku uu soo wada gaarayaa hadii la hayna gaarsiyo labada wiiga soo socota hadii la hay raxmad inoo la soo biyo la helo waliba lan wasaraar weyn biyo ka fog yihiin dalkana abaar baa ka dhacday ilaahay ay naga dulqaado ciid baan qoynaa dadkiina uu haraadan yahay deewaa xogaa waa dhibay leedahay marka ilaahay waxa ka baryaynaa inuu raxmadiisa noo liso oo muxuu ahaa si shaqadu noogu fudato dadkuna ilaahay u naxariisto dhinaca bariga marka la soo eegana daamurkii madoba ay dadku ay ku xisaabtamayeen wuxuu ku soo dhow yahay kal sheekh meesha la yiraahdo ayuu garka u saaran yahay waxaan rajaynaynaa bilahan soo socda laba bilood soo socota inuu ceelaf weyn madaxa la soo galo xaggan kalena waxaan rajaynaynaa laba bilood soo socota inuu gaadho ilaa iyo barkada cali xirsi bimacna wax weeye waxa dhinaan doona wax aada u yar baa dhinaan doona haddii ilaahayna gaadhsiiyo 2017-kana inaan badi ahaan gabagabayno ayaan rajo ku qabnaa haddii ilaahay idmo sidoo kale maareeyaha hay'adda wadooyinka ee Soomaaliland Xasan Cali Cismaan ayaa sheegay in wasiir Cali Marraxaan uu xilka kula wareegay deyndan $5 milyan. Marka hawsha intaa leeg ay socoto, qarada intaa leeg socoto ee dayactir leh, ee daboolis leh, ee mashruuc cusub leh, waad garanaysaa xoogga ay leedahay, dhibta ay leedahay. Dhibtaasi waxay sababtay markaa in deymo ay yimaadaan. deymaha nagu taagan 2015-kii waxa weeye 2015-kii nagu soo wareegay u soo wareegay 2016-kii u soo wareegay wali taagan walaac ilaa $5 milyan ku dhow $5 milyan. Haddii aan kala qaybiyo waxa weeyaan u kala qaybsan yihiin baanku deyn buu nagu lahaa walina leeyahay deyntaas waxay ka timid qalabkii aan waagi u soo iibinay wadada Ceergaabo 2014-kii ee baaqi ka tahay weli qalab baa lagu soo iibiyay lacagta qalabkaasna weli wuu shaqeeyaa alxamdulillaah shirkadaha ka shaqeeya wadada baa iyaguna lacag maxaan ku dhahdaa kulli waa siinaa warqadan lacag $1 milyan ku dhow ayay leeyihiin waataan idin sheego xoogii shaqada iyo budgetka kala batay marka xaggay u soo wareegtay deyntaasi waa shaqadii socotay unba keentay iyadana waxaa kaloo jira maxaan ku dhahdaa mashruuca kharashkiisi waa July ilaa December 2015-kii baa iyaguna ayaduna ah ilaa $1 milyan iyo badh lacag ku dhow waa July yacni bishii 7-aad ilaa bishii 12-aad shaqadii la qabtay bay ka taagan tahay $1 milyan iyo bad. Guntii gabagabadiina waxa uu baaq u diray shacabka Soomaaliland kaasi oo ku aadanaa birishyada iyo wadooyinka waxaanu yidhi waan jeclahay runtii inaan bulshada ku baraarujino dhibaatooyinkaasi meesha ka yimaadeen oo hadda ay baadhisteeduna socoto aan doonaynana in xataa ay hay-adaha amniguna ay nala garab galaan oo ay ogaadaan waxa dhibaatadaas ay tahay mathalan birishyada isku xidha sheekh iyo berbera uu ka mid yahay bridge-ka Geelokor, ka mid yahay bridge-ka Kalajab, ka mid yahay bridge-ka Hudduse, hadda jeer daloolba ku yimaada. Daloolaas waxaa sababaan doonaynaa in baadhisteedii aan dabagalo. Waxaan se ku baraarujinayaa madaxan kuraada muxuu ahaa dadka u qaabilsan qarankeena amniga inay bal muxuu ahaa foojignaan u yeeshaan waxa sababi kara dhibaatooyinka hadday jiraan gacmo aadami iyo hadday jiraan wax kaleba. Haddaan la xajeclo la wada yeelana dee waxba inoo hagaagi maayaa birijadaas malaha 3 sano u dambeeyay in ka badan 10 jeer baan daluulada awdnay kolba waa la dalooliyaa ama way dalooshamaan wax dalooliya garan mayno
سي وحد عنا قرن مينو باريس باصعتها عبد القادر محمد وحسن تلفزيون عالمي ستار تي في هرقيسا.